salaamu allahi calaykum fiirsidaagana qiimaha loo ka dhawaada barnaamijka faallada warka aysan ku baaritaan toog fiiristaan miinnimo walba tv dowladda koonfur galbeed ee soomaaliya waana aysan gudbayno warbixinni wararkan ka dambeeya ee ka dhiid deegaanada koonfur galbeed ee soomaaliya haashanku doorkaroona barnaamijkii ugu dambe waliba ka daba galaane wararkan ka dambeeya ee ka dhiid caalamka barnaamijkii waliba ku baaritaan waqtiyadan intuu fiirsan tv dowladda koonfur galbeed ee soomaaliya barnaamijkii waliba siin soo sii doonaan sawirka ka jara anoo cabdullaahi maxamed cabdulla cafaani guud ahaan waliba ka fiiri doona qodobadan ka xisaab badanna qodobadiisan ka fiirso doontaan waliba kumida gudoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliyeed ee Maxamed Cusmaan Jawaare ayaa oogay ka deeriya magaalada Beledweyne Tobar la kabalada ayaa maamul wadaagay dowladnimada oo markaas ku dhig magaalada Baydhabo markaas ay qayb galeen dhalinyarada oo la kashal xuliya xaafada koonta magaalada Baydhabo tartan quraan akhriyay saw la qabaya tumi tadaba ciyaal oo markaas ay magaalada Baydhabo laakiin gabi gabeeya kulan ku hadlay sidii amniga deegaanada gobolka Bakool korlan ka qaadalay oo ku dhig magaalada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool malaaq beelo qomal oo geeka la kacalay masari magaalada Baydhabo fiirsidaakan uu nijeelna intaas wali baheena fiirsidaalkan uu nijeelna intaas wali baheena qodobadan ka doorkaroon ee isin barnaamijka faalada warka fiirsada doontaan barnaamijka faalada iyo waliba sin saaro isin soo siyaaye anoo Cabdullaahi Maxamuud Cabdulla Cafaani haddana ka dhawaara faaladii oo faafasan